habeen wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu dooroon warka habeen ee idaacadda kulmiye dilmaanta muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaro aha oo masjid ka soo baxay ra'iisul wasaaraha khayre oo soo xiray imtixaankii dawladda ee ardayda dugsiyada sare rag magribki caaba aanu in qabiil loogu dilay dowladka magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud cudurka malaariyada oo ka dilacay tuulooyin ka tirsan degmada waa gobolka shabeelada hoose Puntland oo ka digtay daadadka roobka guga ee ka daaya deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ehelada nin dhawaan Muqdisho lagu dilay oo sheegay inay tabanayaan cadaalad darro baaqan u diray madaxda dawladda. Iyo qarax qasaare geystay oo ka dhacay dalka Afghanistan. Mad kala ku cel. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. marka la habeen wanaagsan waa jimco ay sabti soo galeeyso taariikhduna waxay ku asteysan tahay 13ka bisha shanaad ee May 2019 qodobada maqashan oo dhameystiran caawa waxa la diyaar ah wariyeena Cabdullaahi Xuseen Canshuur Abdul Qani Abdullaahi Ibrahim waa mahadsan tahay habeen wanaagsan Ramadaanul Kariim warkii oo dhan aynu ku bilownay kooxo baysanaya salaadii jumcada kadib maanta waxa ay wiil dhalinyaro ah ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho dilka ayaa waxaa la sheegay in uu si gaar ah kaga dhacay xafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir marxuumka la dilay oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa la sheegay in kooxahan u baysanay rasaas la dhaceen kadib markii salaada Jumcaha uu la soo dukaday dhammaan dadkii xafada kula noola marxuumka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Allah u naxariiste Cabdulla Maxamed Maxi waxa uuna la sheegay in uu dhawaan ka yimid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isagoo oo Muqdisho u joogay in muddo waxbarasho kooxahan oo ku hubaysna bastoolado ayaa la sheegay in qaybaha sare ee jirka ay ka toogteen Cabdulla waxana marka dilka ay geysteen kadib ay goobta isaga baxeen ciidamada amaanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta dilka uu ku dhacay waxayna ciidamada booliisku ay sameeyeen baaritaano inkastoo aanay ku guuleysan soo qabashada dadka dilka u geystay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Allaha u naxariistay Cabdulla Maxamed Maxi magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayay dadka rayidka iyo askarta ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya markana hadii aynu eegno isla wararka Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Xeerre ayaa maanta waxa uu soo xiray imtixaanka shahaadiga oo ay galayeen ardayda fasalka 4 ee dugsiga sare isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya sanadkii 4 ay qaadayso sida faahfaahinta warkan uu ku dhameystirayo Farxaan Maxamed Xuseen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo wehelinaya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka kaas oo maanta soo gabagabobay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa booqday xarunta Geheer ee Jaamacadda Umada Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku maalmahan ka socday si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka una dhiirigeliyo inay sii wataan heerarka kala duwan ee waxbarashada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ardayda Soomaaliyeed ugu soo dhawaaqay waxbarashada uu rajeeyay guul wuxuuna ku booriyay inay dadaalka sii wataan si ay u noqdaan hoggaamiyeyaasha dalka imtixaanka shahaadiga oo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 31 kun arday ayaa wuxuu si isku mid ugu socday magaalada Muqdisho ee gobolada dalka isagoo soo bilaawday 27ka bishan imtixaankan soo gabagabobay maanta oo qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markii si hor wuxuu ku yimid fashil kadib markii qishkiisa lagu arkay suuqyada magaalooyinka dalka Farxaan mahadsanid markana hadii aynu eegno galgaduud waxaa caawa salaadii maghrib kadib aanoyin qabiil looga dilay waa loogu dilay duleedka
degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud rag waxana deegaanka uu dilkan ka dhacay si gaar ah u yahay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud wariyaha idaacadda kulmiye ee gobolkaasi Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaan goor dhow ka wareysanay waasantay Cabdiqani meesha wax lagu jiray waxay hoos tagtaa Bulacle oo 30 km u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxana galabtay adiga markii qoraxdu ay dhacday adiga magrabadii meelahaas sida dadka deegaanka inoo sheegeen halkaasii ka dhacay iskoorimaad u dhaxay laba maleeshiyo beeleed oo halkaasii ku sugnaa waxana ogtahay ama inta badan gobolada dhexe kadda ay roobkii guga oo halkaasii dabcan dadku ay isaga kala gooshayeen iyagoo naxmada rabbi uu dhulka ku fidiyay dowladda halkaasii xoolooda ay iyagu markaas qaaday weerar kala duwan oo ay geysteen maleeshiyaadka labada dhinac inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in saddex qof ay halkaasii ku geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamaya inkastoo hadda ay jiraan sida dadku ay noo sheegeen dhaawac laakiin laayimi karin tirada ayaa waxay sheegayaan dadku in hadda xisadii colaadeed ay ka jirto deegaanka oo deegaankii iminka wararku sida ay nagu soo gaarayaan dadkii reer miyiga ahay qaarkood ay ka soo carareen inkastoo hadda maamulku wali uusan ku bixin laakiin se la filayo inay ku baxaan ama ay war ka soo saaraan saacadaha soo socda sida wararku ay sheegayaan oo saraakiil qaar ka mid ah maamulka la xiriiray marka xaaladda deegaanka caawa aad bay u kacsantahay Cabdiqani wixii ku soo kordha wararkaasi guud ahaan waa wararka caalamka waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe sidoo kale waxaad si dhow ugu la socon kartaa barta internetka ee radiokulmiye.net waa website-keena iyo baraha bulshada Facebook iyo Twitter haka reebin YouTube ka yana waad nagala socon doontaan hadduu ay baraali ka noqdo markana shabeelada hoose cudurka malaariyada ayaa la soo sheegayaa in uu ka dilaacay tuulooyin hoostaga deegaanka Kuntuwari ee gobolka Shabeelada Hoose Shamis Xasan Haaruun hayno dhameystirta warkan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dilaaceen cuduro ay ka mid yihiin malaariya iyo sidoo kale hargabka soo saameeyay dad fara badan meelaha ay sida aadka dadka cuduradani u soo riteen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Buulamareer sida uu ka yeenin u xaqiijiyay gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Kuntuwari ee Shabeelada Hoose Muxiyiddin Khaliif Cali maru wareysi gaar siinay ka yeenin waxa sidoo kale uu ka dalbaday hay'adaha gargaarka bixiya inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah maadaama ay khatar sii wajahayaan dadka deegaankaasi sida uu sheegay waxa uu inta ku daray Muxiyiddin Khaliif inay intaasi sii dheertahay roobabkii guga oo ka dib dhacay xilliyadii la sugayay beeruhuna ay sii gabaabsi yihiin ayna sii wajahayaan duruufo adag waa xilliyadan oo kale malaria jirta dadka badan malaria wada jiifaan waxaana loo baahanyahay in oo maartay metansiyerial in loo helo dadkii in maartay intaasi loo keeno hay'adaha dowliga ku aan dowliga ahayn international intaasi kooxna ku baxda caafimaadka cudurkaasi malaria waa jiraan dad badan hadda ay jiifaan malaria u jiifaan iyo har ay jiraan boqolkiiba maaragtay sideedkan labaatan waa jirta boobkii waa naga yaryahay feerihiisa afkoodan maartay uma taabana kanaaladii oona maartay farxiiddii aan qaadi lahayn bubiki qaadi lahayn oo maartay aysan qodmeen daruufaas awgeed beerleyda danyar daruufaas awgeed haysta waa nii jabay ku jiraan haddii oona maartay roobka oo maartay uusan soo zaahirin iyo kanaaladaas ayna maartay dad caawiya ama kaalmasiiya uusan la helin waa deegaan weyna Buulamar waa khatar ariiray ku jiraan magaran inta badan xanuunada noocan oo kale ayaa ka dilaaca gobolka Shabeelada Hoose iyo qaar kale oo ka tirsan gobolada dalka waxa tarina ay ku soo beegmaysaa xilli qaar ka mid ah gobolada dalku ay ka bilowdeen roobabkii guga halka qaar kalena aysan wali ka diin markana Puntland kadib roob mahiigaan ah oo ka daay deegaanka ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag Puntland iminka waxay ka digaysaa daadadka roobkaasi saameen in ay ku yeeshaan dadka ku dhaqan gobolada in soo xusnay Umar Maxamed Soomane ayaa dhameystiray warkan Wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland ayaa goor dhow soo saaray digniin ku wajahan roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka daaya deegaanka ka tirsan maamulkaasi qoraal ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mid ah soo gaaray idaacadda kulmiye waxa looga digay dadka degan guriyaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyamarinada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelada ka dhalan kara roobabka daadadka wata ee Puntland ka daaya.
wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulka ka hooseeya meelaha biyo mareenada ah iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'ay asbuucan deegaanada Puntland gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Sool sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha deegaanada Puntland iyadoo la sheegay darawalada gaadiidleydu in ay ku wadaan meelaha togaga ah ama ay joojiyaan xilliyada roobka uu da'ayo in gawaarida ay gudaha deegaanadaasi ku dhex kaxeeyaan si kastaba ha ahaatee mararka qaar marka la gaaro xilliyada roobabka waxaa qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u geysta roobka ka da'a meelo ka tirsan deegaanada Puntland taasi oo keentay in wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka maamulka Puntland ay soo saarto digniintii ugu horreysay ee ku aadanayd khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaanka ka tirsan gobolada Puntland. Ehelada Niil waa nin dhawaan Muqdisho lagu dilay lana hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay qabaan tabashooyin ku aadan cadaalad darro waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Kul maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha mid ka mid ah beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa ku sheegay in marxuum Xasan Axmed Cali Shire ay ku toogteen deegaanka Garisbaali xilli habeen ah 29ka bishan ilaalada gudoomiyaha deegaanka Garisbaali Master Gariere. Odayaasha ayaa sheegay in marxuum Xasan loo dilay si arxan darro ah isagoo lagala baxay goob ganacsi oo ku lahaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Inta waxay ku direen in marxuumka dilkiisa kadib lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab balse uusan shaqo ku lahayn arinta lagu eedeeyay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbadeen in wiilkooda ninka dilay inay soo taajiso cadaaladda. Xasan Axmed Cali Shire oo ay niman hubeysan oo jooga Garasbaale oo gudoomiyaha Gariyare ninka la yiraahdo taafkiisa kamida kaankiisa ugu yimaadeen habeen 4 saac iyo bar way la baxeen degmada meel u dhaway geeyeen shan baalootay ku dhufteen bartiina uga tageen shalay baan ka soo qaanay meedkiisi si ay dhiiban keenay taal madiinaan geeyney haddana wuxuu ku jiraa taal digfeer talaajad ku taalo ku jiraa ninka ganacsadaha maharadiisi dhexdeeda tii lagu katiineeyay baabuur loo keenay asagoo xiran ka bacdina degmada tilaabooyin u jirta lagu dilay nimanka dilana ay yihiin gudoomiyaha degmada Garasbaale staafkiis. Waxaan codsanaynaa in arinta jawaab qancisa dadka dhibanaha ee marxuumkaas uu ka dhashay in laga bixiyo. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatadaas ka dhacday degmada Garasbaale qaas ahaan tabeelaha oo ku timid Xasan Axmed Cali Shire halkaas si qalad ah aan aad uga xunnahay loogu dilay waxyaabo aanan hore u arki jirin oo dhaqan xumo ah waxaan rabnaa in wax laga qabto hadda ka hor ayay nimanka asbeen abuur ku sameeyeen dacwo dheer iyo ninka la yiraahdo dood badan ay geliyeen ummadii ay u marqaati furtay lagu kala baxay maxkamadda horteeda abeenkii la soo daayay iyo hadda intii ka dhaxaydana oo nimankii shalay been abuurka ku sameeyay ay misana ka dhamaa waayeen ilaa aakhirkii si xaq darra karaamad darra dowladnimada islaanimada dadnimada midna aan ninka la yiraahdo kulahayn ayuunkoo sita dariiskii dowladda abniga sheegaha ay ugu hanjabeen galabta ka bacdi ku waydiimayno kana dhabeeyaan ugaas Saciid ugaas Maxamed ugaas Faarax oo kulanka gabagabadiisa hadlay ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe marxuumka inta aan la dilin lagu hayay xandada joogta ahi hayeeshay la dilay 29ka bishan loona baahan yahay gacanta lagu soo dhigo ninka dilkaasi ka dambeeyay waxaa ninka dilay gudoomiyaha degmada staafkiisa ka tirsan oo shaarka dawladda wata sidaan tuumaynana shaar qabiil ugu hooseeyo ayaa ninka halkaa ku dilay maahan markii ugu horeysay ninka soo weerareen ayinkoo hantidiisa dhigiisa u socda sharciga la geeyay waxba lagu soo waayay markii labaadna waa markay hadda ku dileen meel degmada Talaabeen u jirtay saldhiga ilaa haddana degmadii iyo gudoomiyihii iyo dawladda xaggeeda hay'adaha amniga wax dhaqaaqa oo ka muuqda ma jiraan codkaas dadka cabanaya ee sheeganaya in ay qabaan cadaalad darro ayaa waxa uu dambeeyay warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim KNN 88 kama ka hartis ayaad nagala socotaan warka habeenna waad maqleysaan qodobada gudaha ayaa halkaas ku eeg qodobka dibadda neegi doona balse qarax gaari loo adeegsaday isla markaana lala bartilmaameedsaday kolonyo ka tirsan ciidamada shisheeye oo ku sugan gudaha waddanka Afghanistan ayaa ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Kabul. Qaraxa ayaa la sheegay
in ay ku dhaawacmeen 4 ka mid ah xubno ka tirsan shaqaalaha Mareykanka sida ay maleeshiyinta ay xaqiijiyeen wa kuwa qaraxa fuliyay oo magacooda lagu sheegay Jeshul Ansar sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda Afghanistan ayaa waxay sheegeen in falkaasi ay ka dambeeyaan kooxo markaasi fikrad ahaan ka agdhow kooxda Taliban waxayna sheegeen in mas'uuliyadda qaraxaasi uu laba dhinac midkood uu noqonayo khamiistii kooxda la magac baxday khilaafada Islaamka ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar rasmi ah oo ka dhacay faafka hore ee xiro lagu tababaro militariga iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 6 ruux afiyeen u hadlay hogayaha Mareykanka ayaa waxa uu weerarkii maalintaas lagu qaaday qaar ka mid ah kulanyada waxa uu sheegay in uu dhaawacyo fudud uu ka soo gaaray xubna iyagu ka tirsan balse mas'uuliyiinta wax faahfaahintaas ka baxsan ma aysan bixin guud ahaan warkii caawa waa inagaynta Cabdiqaani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warkeena soo saaray tan iyo kulan dambe amaana Alla waa inoo mar kale.